gudoomiye ku xigeenka koowaad ee urur siyaasadeed ka rays mudane aadan cilmi dhoola yare oo maanta shir jiraayid ku qabtay gudaha magaalada Borama ayaa waxa uu naqdiyay dhacdooyinkii maalintii shalay ee shirweynihii xisbiga kulmiye shirkii xisbiga kulmiye uu qabsaday labadii maalmood ee u dambeysay run ahaantii sidii uu ku bilaabmay iyo jawigii uu ku bilaabmay iyo jawiga ku dhammaaday oo ahaa wax aad iyo aad u kala fog waa nasiib darro xisbigu ama sidaa uu ka hadlo hal iyo goor xeerarkiisa ama dastuurkiisa waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda oo ay aad iyo aad u bumbuniyaan oo ay ka hadlaan haddii aan ka hadlo cabdiraxmaan cabdilqaadir runtii waxa ku dhacay wax nasiib darro ah run ahaantii shalayna waxay ahayd wax xataa international communityga which gabac ku noqday xukuumadda iyo xisbiga kulmiye sidii warbaahinta laga arkayay sidii uu yidhi ninkii abwaanka ahaa abaar nin u geediya haddaad oolin kari weydo iska aamuskiisa ka roon waxaad og tahay sheeg taa waxaan oran lahaa cabdiqaadir cabdiraxmaan cabdiqaadir inuu maaragtay laftiisu isagoo og arrimaha meesha ka dhici doona uu kolka dambe uu jawaab ka bixiyo ayaa qurux badnayd laakiin anigu waxaan ku tilmaamayaa dhacdaa dhacdo nasiib darraa cabdilla cali yuusuf hon cable tv magaalada borama